بسم الله الرحمن الرحيم وما دهني كيمستري كا كيمستري فورم 4 شابتر 1 ان ليسون 2 هلكا سان كبلاوينا وحيسدني لباد ان وحن كبلاوينا 1.2 شابتر كينا و هو وافقسن يحي الكترونز ان ان اتم ان وحا لغا ربا ماركا at the end of the lesson learner should be able to why not kill kachwa bi karto ama awoodi kara bartuhu define the term ionization energy explain the terms first ionization energy and successive ionization energy of an element explain how ionization energies are influenced by a nuclear charge atomic radius and electron shielded use successive ionization energy to identify the number of electrons in the outer shell of an atom consider the factors that influence in ionization energies and waxa bilaabayna marka ashirkeena maanta ionization energy ionization energy markaan leenahay waxa noqonaysa tamarta danabaynta atomka ionization energy ionization energy daasi waxaan leenahay marka waa amount of energy needed wa tamar ama waa haddi ama waa in tamar ah oo loo baahan yahay atomka in laga qaado elektrono waxaan marka hore fiirineynaa atomka marka laga hadlayo atomku marka uu wax loose gareynayo ee elektron u bixiyo wuxuu ku dambeeyaa wax la yiraahdo positive ion wuxuu ku dambeynayaa positive ion een hadaba atomkaasi marka uu elektron bixinayo ee uu ku dambeynayo danabka positive-ka meeshaasi waxa loo baahan yahay tamar tamartaasi oo ah tamarta elektronka lagaga qaadi karo ama tamarta elektronka lagaga tuurayo tamartaasi magaceedu waxaan u bixineynaa ionization energy waa tamarta danabaynta atomka een when an atom lose electron marka atomku elektron bixiyo it becomes a positive ion wuxuu ku dambeeyaa danab positive ah we say that it has been ionized waxaan leenahay atomkaasi waa la danabeeyay hadaba shaqadaasi energy needed tamar ayaa loo baahan yahay to remove electrons si elektronada looga tuuro atomka and it is generally tamartaasi guud ahaan waxa loo oranayaa ionization energy sidaa darteed waxaan ku define gareynaa ionization energy ga waa the energy required waa tamarta loo baahan yahay to remove an electron from an atom in a gaseous state si looga tuuro atom electron xaaladiisa atomkaas oo tahay gaseous state een hadaba hadaan tusaale soo qaadano marka laga hadlayo waxa loo yaqaan ionization energy ga hadaan tusaale soo qaadano curiyaha caanka ah oo ah sodium sodium markaan isticmaalo moodalada ama qaabkan u sawirno waa noocan oo kale waxaan oran jirnay shalka koowaad oo laba ah iyo shalka labaad oo sideed ah iyo shalka saddexaad oo hal ah ionization energy marka la leeyahay waxa la rabaa in la ogaado elektronadaasi halka atom u leeyahay siday u kala tamar badan yihiin elektronka tuurista ka bilaabi mayno shalka ugu hooseeya waan iska ilaalinaynaa meesha ionization energy ka markaan ka hadlayno waxaan ka bilaabaynaa shalka u sarreeya kaas waxaan u bixinaynaa first electron elektronka koowaad iyo tamarta lagu qaadayo kor baan ka soo bilaabaynaa hoos baan u soo degaynaa kan waxaan oran doonaa second electron elektronkii labaad elektronkii saddexaad elektronkii afraad saasaan wadaynaa elektronkii shanaad elektronkii lixaad elektronkii toddobaad ilaa aan gaarno kuwa gudaha ku jira oo u dambaynaya meeshaasi hadhow waxaan arki doonaa marka in elektronadaasi ay kala tamar badan doonaan sidaa darteed elektron kastoo la qaadaya magac buu yeelanayaa tamartu magac bay yeelanaysaa tusaale ahaan elektronka koowaad markaan ka hadlayno tamarta waxaan u bixinaynaa first ionization energy waa tamarta elektronka koowaad lagu qaadayo ka labaad markaan ka hadlayno waxaan u bixinaynaa second ionization energy ka saddexaad markaan ka hadlayno tamarta magaceeda waxaan oranaynaa third and so on sidaasaan u soconaynaa sidaa darteed waxaan leenahay first ionization energy-gu waa amount of energy required to remove waa tamarta loo baahan yahay in lagaga tuuro the first electron from an atom elektronka koowaad waa tamarta lagaga qaadayo atomka second ionization energy iyadna sidoo kale
waa ayaa waxaan leeyahay electronka koowaad tamartiis waxaan oranaa first ionization energy second kana waxaan leeyahay waa amount of energy needed to remove the second electron marka waxay ku kala duwan yihiin marka first la yiraahdo waa ina first electron definition kana laga dhaxarkayo second kana waa inaan oran karno second electron and so on saas oo soconaysa hadaba halkan markaan joogno equation aan qori doonaa hadhow hadaan hadda tusaale u soo qaadano wixii electronka laga qaadayo curiye laga qaadayay birti hadaan m u soo qaadano in a gaseous state equation ka first ionization energy ga markaan qorayno waxaan oranaynaa r o m m waxa uu taagan tahay metal waxaan iska soo qaadanay state keeguna waa gas first ionization energy hal electron baa laga qaaday plus 1 plus an electron halkaasaan ugu qori doonaa tirada equation kaasi waa equation muujinaya first ionization energy second ka markaan u baahanahay dib u laaban mayno oo m ka soo bilaabi mayno laakiin waxaan ka bilaabaynaa m plus 1 state kuna waa gas waxaan oranaynaa markaa iyadoo hal electron ka maqan yahay electron labaad laga qaaday plus 2 gas plus an electron third ionization energy-ga markaan qorayno dib u laaban mayno halkaasaan ka soconaynaa m plus 2 gas arrow m plus 3 state kuna waa gas plus an electron equation-kaasi marka innagoo si general usoo qaadanay xarafka m wuxuu noo muujinayaa markaad qorayso equation-ka koowaad first ionization energy welibana including the symbols state symbolska adoo ku daraya waa inaan ka bilownaa curiyihii symbolkiisii oo neutral ah waa inaan ku gebagabayno plus 1 hal electron keliya laga qaaday ka labaad waxaan ka bilaabaynaa plus 2 plus 2 plus 1 plus 2 ku dambayn ka saddexaad waxaan ka bilaabaynaa plus 2 wuxuu ku dambayn plus 3 halkaasna waxay nagu qoran equation general ah haddaba the general symbol for ionization energy waxaan u qaadanaynaa delta h i delta waa greek letter waa change h taasina waa energy idana ionization energy baan u qaadanaynaa waa yahay haddaan tusaale soo qaadano marka tusaalahaasoo ka hadlaya ionization energy ama first ionization energy iyo second ionization energy of calcium waxaa laynaga rabaa inaan qorno equation-ka calcium waxaan oranaynaa first ionization energy-ga calcium symbolka calcium waa c a in a gaseous state arrow calcium hal electron baa laga qaaday weyaan first ionization energy markaan leenahay waxaan qoraynaa c a plus 1 state-ku waa gas plus electron halkaas waxaan ku qoraynaa sidoo kale tamartaan haysanno delta h i 509 kilojoule per mole waa halbeega energy-da equation-kaasi wuxuu taagan yahay first ionization energy include state symbols isagoo wajeediisii wata second-ka markaan qorayno sidaan hore soo sheegnay dib uma laabanayno halkaasaan ka bilaabaynaa waxaan oranaynaa calcium oo plus 1 ah ayaa electron labaad laga tuuray iyadoo electronkii hore ka maqan yahay ayaa mid labaad laga tuuray waxay noo soo baxaya markaa calcium oo plus 2 ah plus an electron halkaasna waxaan ku qoraynaa delta h 1 weeyaan taasi oo waa first ionization energy 2 waxaa meesha ay noogu qoran tamar ahaan 1,050 kilojoule per mole halkaa waxay nooga muuqato marka labada tamarood ama electronka koowaad tamartiisa iyo electronka labaad inay aad u kala badan yihiin waxaan ku sheegi doonaa factoriska iyo sheeyada saamaynta ku yeelan doona haddaba the energy needed to remove the sequence tamarta loo baahan yahay taxanahaasi first electronka marka laga hadlayo second electronka third electronka iyo fourth iyo wixii la mid ah waxaan isku odhanaynaa successive ionization energy successive marka halkii aan ka lahayn electronka koowaad ionization energy-giisa waxaa loo bixinayaa first iyo second iyo third iyo fourth waxaasoo dhan waxaan u bixin doonaa successive ionization energy successive waa seriiski ionization energy waaya qaybtaasi waxaan ku dhaafaynaa equation qorista iyo habka loo qorayo equation-ka state symbolska wata ionization energy-ga waxaan aadaynaa ciwaankeena labaad oo sheegaya importance ama topic waxa loo yaqaano ciwaankeena labaad oo sheegaya importance of ionization energy ionization energy-ga marka laga hadlayo haddii laynasiyo tamarihii maxaan ka faa'iidaynaa laba arrimood baa laga faa'iidaa ionization energy-ga si guud markaan u hadlayno labada arrimood waxay yihiin waxa loo yaqaano inaan sheegi karno shaygan la isticmaalayo in uu yahay metal iyo in uu yahay non metal waan sheegi karnaa bal fiiri ionization energy-ga inagoo fiirinayna haddii aan aragno first ionization energy-gu inay 800 ka yar tahay shaygaasi waa metal
هذان أرقنا فيرست أيونيزيشن إنه تيجي نستد بقول كبدان تاي أما أي تهينا وانن مثل شيء جاسي. سيدادر تيد وحيمان كي استعمال لين كفايدة إنه حكم أيونيزيشن بتشيجا to deduce in a source armo the group of an element عريه group كو كتشرو. هل كان واحد ينسي يمركا تصالحان واحد ينسي the first four successive ionization energy of a certain حرفان أي صنع مركا y x يسد باكو قرن حرفان أسي هذا صين بالله دي صح دي ومتاجنا لكن واحد ينجر ربع. إنه شيء إنه جروب كيلي يهني إنه كفى إذا يسنى إنه وحلا يراده تمرحاس إنه كفى إذا يسنى إنه تمرحاء إنه شيء إنه جروب وحن سمعنا نمرك and وحن سكفيرين إنه هرت ماشى ديفرنس كوجو بدنا نكتشلو لكن صفر وحن استعمالنا times three number بانكو دفن إنه تمرت بنا سلاس عنا ماشى number كاس محو شجعيا number كاس محو شجعيا هداي إذا إن جروب كمرك لقاه الله يجروب كوه شجع شلك وقص الرجاء إلكترون ده كود تيرا شجع هذا الإلكترون هذا شل إسكوميد أكو هذا تيران تمرتوا هذا مكالب بضطه صدق لاب مكالب بضطه أنت إنك بدن مكالب بضطه أوه على جوا ذا هذه شل خوص رجال الله بإلكترون كتيران تمرتوا هذا مكالب صدق لقول دفتو وين يسوس وجرت لكن هذا اللي بوا شل كوك للتيران مركز صدق لقول دفتو اسمه سوجاري سويا تصلين كوا هذا سوق هذا النهضة واحد ماشى كوا هنا واي تمرتوا هذا واحد ينسي إنسيشن إنه تيجي لينسيه واسعال بقول وفيرس ايونيزيشن ان رتشيغا سكند ايونيزيشن ان رتشيغو واكون يا 700 يا 6 ثيرد ايونيزيشن ان رتشيغو 4800 يا 100 فورث ايونيزيشن ان رتشيغو وا 22000 انت سن هينا waxaa la naga rabaa xarafka y u taagan ona symbolkeenii saxdi anan hayn inaan sheegno groupku yahay waxaan sameeynaa marka fiiriya waxaan ku dhufanaynaa ionization energy-ga tamarahan saddex baan ku dhufanaynaa saddex markaan ku dhufano meesha marka number ionization energy-ga saddex lagu dhufto meesha ay soo gaari weeydo ta ku xigta baan ku istaagnaa tusaale ahaan first ionization energy-ga wide waa 900 waxaan ku dhufanaynaa 3 bal waxay noo soo baxay fiiri waxay noo soo baxay 2700 waxaan barbar dhig ka dhaxaysiinayna jawaabta inoo soo baxday iyo second-ka iyan is barbar dhig ka dhaxaysiinayna waxaan oranaynaa jawaabta inoo soo baxday ma ka yar tahay second ionization energy-ga waa maya wayba ka badan tahay صح ونسيس عنا يا مرك وحنو كود بيا سكن ionization energy يسكنا وحن كود فنا يا صدق و 0 و 18 و 21 يا 1 كي 23 هل 3 يا 4 وحن ماشى كويس تا وحلو يا قانو أفركن صدق بقول يسديت وحن سويدين يا مرك جوابنا تن يصوب بحر ما كير تاي ionization energy كصدق حاب ومايا ما كبرن تاي ومايا وكير تاي سيدا درتين stop when istaagaya bal meesha u fiirso waxaan istaagaya marka ionization energy-geega aan saddex ku dhuftay jawaabta ii soo baxda ay ka yaraato ta ku xigta baan istaagaya marka hadal intan markaan saddex ku dhuftay wayba ka badatay waa sax intan laakiin markaan saddex ku dhuftay way soo gaari weeyday stop halkaas aan joogsanaya waxaan isweydiinaya imisa tamarood baan soo dhaafay waxaad soo dhaaftay labo that's waxaan leeyahay why we group 2 bal meesha fiiri why we group 2 haddaan saddex tamarood is soo gaarsiin lahaa oo halkaas oo kale ayna iska soo gaari lahayn halkaas aan joogsan lahaa waa group 3 baan dhigi lahaa haddii ka 4 group 4 qaabkaas aan wadayna habkaas marka waa habka loo soo saarayo inagoo haysana ionization energy habkaan u soo saarayno groupka factors influencing ionization energy waxyaabaha saameynta ku yeesha ionization energy-ga the three strongest influence saddexda shay ee saameynta ku yeesha ugu xoogan ionization energy-gu waa kuwan soo socda number 1 the size of the positive nuclear charge waxa saameyn ku yeelan kara ionization energy-ga waxa loo yaqaan protonada ama atomic number-ka nuclear charge waa tirada positive charge-ga ee nucleus-ka taala tusaale ahaan hadda markaan halkan joogni bal fiiri waxaan niri in first ionization energy-ga calcium waa 500 electron-ka koowaad ee calcium waxa lagaga qaaday 590 electron-ka labaad ee calcium-na waxa lagaga qaaday 1150 marka waa laba electron oo isla calcium leedahay misana shalka u sareeyo ku wada jira maadaama group 2 tahay haddana aad baa u kala badan yihiin sababtu wax kale ma ahine marka hore ee calcium laga qaadayo calcium waxay ka kooban tahay 20 electron iyo 20 proton oo is cancel gareynaya laakiin marka dambe electron ka waa la qaaday waa laga tuuray meeshii waxa ku soo haraya 20 proton iyo 19 electron halkaas marka waxa badan protonada protonaduna waa xoogii nucleus-ka fadhiyay xoogaasi marka markasta electronadu sii yaraadaan xoogaasina u xoogaysanaya
And قطب كاسو حلنا increase nuclear charge with atomic number will turn the cause of increase in ionization energy. قطب كهيجا the distance of electron from the nucleus. وحصامية فوجانتا. electron كو nucleus كو تشرو. أو تصالحان هادو electron كو شلك صدحادي هي هادو شلك لبادي هي. وينو كلا ionization energy بتو وينو كلا تمر بتو. تاسو حلنا مركا all forces of attraction. الدنيا ده حوجج يسوسوتشي تو order. decrease rapidly isosochido shodo daasi way yarata as the distance markasto fogaanta between the attractive bodies shayada isosochidan ya increase ay kordho tusaalehan hadan soo qaadano birlab iyo waxa loo yaqaan musbar on isku dhaweyno distance ki waa zero distance ma jiro aad bay isku soo jiidanayaan hadan xogaa yar kala durkino way isoo jiidanayaan laakiin hadan distance ki iyo fogaanti hadan badino isosochidasho ma jirto marka qodobkaas waxaan ka faa'iideynaa isosochidashada nucleus ka electron ka soo jiidanayo waxa saameynaya distance ka sida darted the greater the distance between the nucleus and the outer electron markasto shall isku batan ama markasto oo nucleus ka uu ka fogaado electron the less the ionization energy gaasina oo yaraanaya qodobka saddexaad ee saameynta ku yeesho waxa la shielding effect ama screening effect waa repulsion ka u dhixaya electronada laba shall oo kala duwan ku jira waan ka hadli doonaa electronada hal shall ku wada jira repulsion koga maxaa lagu xalinaya laakiin halkan markan joogno waxaan leenahay electronada shall iska kala duwan ku jira shielding effect all the electrons are negatively charged damaan elektronadu calaamadoodu waa minus waxaana lagu yaqaan hadii isku calaamad la noqdo repulsion and repel each other wayna kala didayaan electrons in the inner elektronada shalka hoose ku jira repel electrons in the outer shell waxay ka didayaan kuwa shalka sare ku jira halkaasna waxa ku yaraanaysa effectigi nuclear chargeiga this is called repulsion ka elektronada u dhaxeeya marka innerka iyo outerka waxaanu bixinaynaa waxa loo yaqaan shielding effect ama screening effect su'aalaha suudina marka waxa kamida hadii shielding effectigu u bato repulsion ka elektronada shellska kala duwan ku jira haday bataan ionization energy maxaa ku dhacaya ionization energy uu yaraanaya waayo sheeye marka horaba kala didaya elektrono marka horaba kala yaacayo kala socda hadii la yiraahdo mid ha laga qaado way fududaanaysa sida darteed waxaan leenahay the greater the shielding effect marka soo shielding effectiga soo bato the less the ionization energy gaasina uu yaraanaya conclusion keenu wuxuu noqonayaa marka mb generally si guud marka loo hadlo ionization energy gaasi increase across a period marka periodic table ku saleyno bal fiiri ionization energy gu increase oo kordhaa across a period waayo marka xagga loo raaco waxa kordhaya nuclear chargeiga ba kordhaya sidoo kale ionization energy decrease u yaraada down the group marka periodic table ki group ki and down iyo hoos u raacnaa waa yaraada sababtuna wax kale ma ahine shall iska badanaya distance ki iyo fogaanti ayaa badanaya waayo group kasta waxaan ognahay midba midku ka dambeeyo inuu ka size weyn yahay ama uu ka shall is badan yahay marka waxaan leenahay ionization energy increase across a period as a period way u kordhaa maxaa yeelay atomic number ka iyo nuclear charge ka saa kordhaya wayna yarataa marka group ka hoos loo raaco waayo group isku sida u kala hooseeyaan ayaa u kala shall is badan yihiin halkaasi waxay noogu dhan waxa la yiraahdo license-keeni labaad ee chemistry-ga chapter-ka koowaad waxaan ku soo gunaanadeynaa ku soo gabagabeynaynaa exercise 1.2 adigoo isticmaalaya marka jadwalkaasi waxa laga rabaa inaad qorto first ionization energy iyo weliba second ionization energy equation ahaan inaad u qorto including the state symbols marka tamarta korbaad ku haysataa curiyuhuna waa lithium sidoo kale su'aashina labaad waxaa la siiyay afar ionization energy oo isku xiga successive oo curiyaha way u leeyahay halka aad marka isticmaalaya qaabkii aan u xalinaynay waxaad soo saartaa group-ka horta equation ka qor ionization energy-ga saddexaad qor marka xigtan waxaad soo saartaa group-ka uu ku jiro curiyahaasi group-ka uu yeelan lahaa use the table to deduce to find which group of the periodic table contain element y curiyahaasi meesha uu ku jirayo ayaan soo saarnaa n halkaas inoogu eegayahay chapter-keenna koowaad cashirkiisii labaad oo ka hadlayay ionization energy assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh